waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo 3 qaybood oo duulaanka ah oo dadka lagu haysto oo gaarsiiyay ummadda ayaga oo 9 wadan oo muslima maanta adduunka ku nool 9 wadan oo muslima in ku dhow adduunka ku nool aad arkayso walaalahood in sidii neef ariya loo qalanayo oo aysan cidina dhaqaaqeen xagee ka timid arrintaas aad baad ugu mahadsan tahay daawashada message-kan aad daawatay bilowgiisa waxaan kaa codsanayaa inaad dhammaystirato haddii uu adiga ku caawiyana aad gaarsiiso dadka kale siduu u caawiyo subscribe our channel-keena si aan u noqono ummad baraarugsan una baraarujisa bulshadeeda السلام عليكم ورحمة الله وبركاته والعيال وين السلام يا وحن جمعيه هو ركها هذا اللي دولانك مسكحدة ما دقيستي مكمل تهيسة دتكي كمنانك كن قفها مسج كاس دقيستي دتكنا للشير قري وحرب ما أنت جمعنا إنك لها الله how deep is the دولانك is انت اللي أجا يو جارسيسية ما جركنا هيلبكو كوتشرا ملفوه جارسيسية هاي مسودنه إنه دولالية أو وأد واحد دروكسان haddaba haddaad ogsoon tahay horay u fiirsatay duulaanka ma rabo inaan wax badan kaaga sheekeeyo intuu yahay waxaa tahay qof caqli leh oo garan kara ama fahmi kara waxa aan ka hadlayo intay yihiin laakiin balan tusaale ku siiyo waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo 3 qaybood oo duulaanka ah oo dadka lagu haysto oo gaarsiiyay ummadda ayaga oo 9 wadan oo muslima maanta adduunka ku nool 9 wadan oo muslima in ku dhow adduunka ku nool aad arkayso walaalahood in sidii neef ariya loo qalanayo oo aysan cidina dhaqaaqeen xagee ka timid arrintaas duulaanka noocaas leegintee ka timid waxay ka timid dadaalka aan ugu jirno ama sida aan ugu daahsannahay ama aan ugu dammannahay inaan 2 waxyaalood aan dadkeennu ku mashquulsan yihiin in wax la xifdiyo waxna la soo xigto qof kasta wuxuu diyaar u yahay inuu wax xifdiyo wixii uu xifdiyay qayb ka midana uu soo xigto laakiin uusan ogeyn ama garanaynin waxa jira iyo sida la isku leeyahay toona haddana kaaga darno qofku wuxuu soo xifdiyo soo xigtay haddii aad wax ka sheegto micnaheeda waxay la mid tahay inaad caqiidadiisii ama naftiisii aad wax ka sheegtay asaguna uu arko qofka kale inuu cadowgiisa yahay uusan ogeyn xagee la iska haystaa xagee la iskaga yimid maxay tahay hurdadu daawacu intee la egyahay hurdada la hurdo intee la egtahay haddaba aan ku siiyo hurdada qaybaha ay la egtahay iskuulskan kaaga bilaabaya maadaama qaybtii hore aan iskuulka ka bilaabnay oo dhowr kun oo qof ay dhageysatay iskuulkan kaaga bilaabay curriculumska yaa iskale yaa soo dejiyey yaa sameeyey ama iskuulka saameynteeda leh waxaa la yidhaha haddaa rabto bulsho inaad qabsato yaryarkeedaa la qabsadaa maskaxdaa laga qabsadaa horumarkaa laga qabsadaa aragtidaa laga qabsadaa waxaan ku tukanaya masaajid 2 nin oo culimo waaweyn oo Soomaalida ah ay ku tukadaan oo aan labadoodaba daris laha guri u dhaxeeya deganaa subaxii uu iskuul ku jiro waxaad arkaysaa ilmaha Soomaaliyeed oo dhan in la soo bixiyay oo salaada subax kadib ay socdaan qayb kamid ah iskuul masaajidda imaanaysana malaha mid kamid ah masaajid waa because salaada 5:30 baa la tukadaa waalidku ilmahooda waxay u deynayaan inay xoogaa sii hurdaan say 6:30 u kiciyaan say ama 7 ama 7:30 classka u kacaan yaa iskuulada iskale aaminida intaa la egaan aaminay yaa iskale ma garan kartaa iskuulka purpose-kiisa ama ujeedadiisu not only inuusan aqoon ahayn but se uu yahay lahansho qofka la leeyahay and I will explain to you more about that markaan imaano ninka la yidhahdo sheekh Raage ilaahay khayr sheekh Saciid Raage oo mar interview ka qaaday wuxuu yiri haddii free lagaa dhigo laakiin qalbigaaga la haysto you not free haddii wadooyinkaaga iyo dhulkaaga lagu siiyo laakiin lagu dhaho free baa tahay laakiin adigu aadan nabadna ugu nooleen aadan haysanin is not free marka iskuulka ka hadlaayo waxa laga yaabaa inaadan wax badan fahmin oo dhahdo ma education ka loo socdaa that's not an education aqoonta Allah iskala subhanahu wa ta'ala ilaahay wixii ugu horeeyay kitaabka quraanka oo ka hadlay wuxuu ahaa akhrinta iyo qalinka aqoontu ciduna malahan mana sheegan karto number 2 xaduudaha maanta aan adduunka isku qiimeynaya iskale yaa sameeyay xaduudaha see xaduudahan loo sameeyay see qof muslima qof kale oo muslima ugu arkaa inuu yahay wadan hebel ama hebel u yahay waa wax loogu talagalay oo deep ah in 90 countries adduunka la eg wadan adduunka 90 countries oo muslim ay ku nool yihiin maantana saa u noolahay maxaa yeelay waxaan ku noolnahay qaybin iyo qorsheyn
ma xasuusataa qisadii afartii dibi ma xasuusataa qisadii libaaxu siduu u kala saaray ma xasuusataa waxa uu ku yiri ma raba inaan hadda videogan ka sheega laakiin that is exactly aad adiga u tahay xaduudaan u leedahay qof kale xaduudaa u leeyahay qof kale jabuuti xaduudaa u leeyahay iska daa inaan xaduud leenahay kaliya wadamo waxaa jira national language-kooda uu yahay sida faransiiska iyo ingiriiska iyo talyaaniga oo kale why because not only in jirkooda la yeeshay laakiin qalbigooda iyo maskaxdooda in qofka laga dhaadhiciyey haddii aadan luuqadeena ku hadlin ama luuqadeenu aysan national countryga aysan kuu noqonin wax kuu shaqaynayo male that is deep that is really deep inaad aqoontii iyo xaduudii intaba u samaysa let me give you mid kasii sarreyso saddexaadaan ku siiyo well our politics keena ka yimaadeen siyaasiyiinteena xagee ka yimaadeen see u dhici kartaa nin siyaasi ah oo raba dad inuu saameyn ku sameeyo oo wadan qariban sameeyo oo haddana maxamed iyo cabdullaahi iyo jaamac iyo geedi sheeganaya oo allah subxaanahu wa tacaala inuu la kulmaayo og oo muslim ah haddana ay uga suurtageli kartaa corruptionka intaa la eg ama qabri ha ahaado ama qof la dilay ha ahaado inay ka dhaadhacdo because waa qof quluubtiisii mar hore la yeeshay waa qof quluubtiisii iyo qalbigiisii mar hore la yeeshay waa qof magacii muslimka ah qolofkii muslimka ah laakiin cunugii yarka ahaayo videogii hore aan ka hadlo Egyptiga aan ka sheekeynayay nool ah oo aaminsan oo qof weyn why because wuxuu aaminsan yahay uusan kuu sheegaynin nabiyullaahi maxamed sallallahu alayhi wasallam inuu founder yahay sida lightka iyo dadka soo saaray kale laakiin hadduu aaminsanaan lahaa nabiyullaahi maxamed sallallahu alayhi wasallam in Allah soo diray message wado diintu ay tahay mid saxa wuxuu dhihi lahaa caloosheeda waxay qaadda waa wax yar waxaan ku seexda waa wax yar masuuliyadan la ii dhiibay waa wax badan ilaahay baa igala xisaabtamay subxaanahu where is that see suurtagal ku noqon kartaa 500 oo qofood oo baarlamaan ku jira ama 50 qofood oo wasiiro ah inuusan qofuna aadan ka arki karin inuu saameyn karo ka fog ama ka qada dheer maanta meesha la joogo oo maanta kuwa joogaan ka hadlaya ma kama hadlaya aw kuwii tagay gaalada aan la soo shaqeeyay waxay qabaan wax la yiraahdo qof kasta markuu ka taga xafiiska wax la yiraahdo ay qabaan maaragtay donations iyo wax ay igu qabtaan aw madaxweynayaashii hore ra'iisul wasaarayaashii hore awe why wali siyaasadda 4 sano soo socota ay ugu exercise garanay ummadu ma siyaasad ba bulshadu ma siyaasad ba lagu dhisaa no laguma dhiso laakiin qofkan maxamed la dhahaa laakiin aniga adigu noo egyahay aniga adigu noo taliya laakiin waxa uu aaminsan yahay in badan oo kamida it is not wixii saxda ah haddaba marka waxaan kusoo gabagabeynaa duulaanku waa ka fog yahay ama waa ka dheer yahay waxa aad mooday ama aad u malaynayso ogow hadday tahay educationka hadday tahay xaduudaha hadday tahay dadka noo talinaya ama naloo magacaabay intuba inaysan ahayn qof qalbigiisu uu u duleelo in ay diinta iyo islaamnimada iyo wanaagga ay tahay waxaan Allah subhanahu wa ta'ala ka baryayaa in uu naga dhigo ama noo sameeyo Allah subhanahu wa ta'ala kuwii fahma oo ma aragtay ogaada waxaan insha Allah ta'ala jamcada ma ka hadli doona maxaa xal ah seen u aragna xalka see qofku u baraarugi karaa see qofku uga bixi karaa inuu inta masaajid ku jiro kaliya uu soo tabiyo wax uu xifdiyay ama uu soo xigtay oo u dhihi karaa diinta islaamka xalku ku jira seebu u dhihi karaa qofku nabiyullaahi maxamed sallallahu alayhi wasallam nuur ilaahay ummadda u soo diray baa raxmad ilaahay soo diray baa seebu qofku u dhihi karaa this is the problem of u baahan tahay for you nad inaad dad baraarujiso but for you inaad qalbiga ka baraarugto dhahda I want inaan baraarugo I want inaan ogaado meesha la iska jiro I want inaan dhaan raac iyo hidii raac noqonin I want inaan saas noqdo aan ku soo gabagabeynaa qiso oo nin network marketing markaan ku jiray qatar ah wuxuu sameeyay private franchise CDs la yiraahdo oo millions of people fiirsadeen wuxuu yiri idaha waa waxyaabaha la dhahaa waa xoolaha ugu doqonsan yihiin ama ma garan karo wuxuu dhahaa America becoming xoolo iday noqdeen bil many of them iday noqdeen waxyaaba this guy markuu hadlayo wuxuu leeyahay I want to bring my country back. My country is go. I says, I'm here in America. waxaan u qabo wadanka Mareykanka inaan joogo. How America is go far? America always. Mifan. wuxuu ka hadlaya mentality dadkii inay idan noqdeeno subaxii la dareerinaya 9 o'clock 7:30 in the morning la dareerinaya rrrg la dareerinaya galabkii 5 o'clock la soo xareenaya rrrg la soo xareenaya then markaan fiiriyay in 10 years ku jiray 15 years ku jiray how aniga oo qaxooti ah oo aan luqad Ingiriis garanaynin and couple of the states ka noqday the number 1 salesman ana qof wadankan u dhashay oo cadaana oo luqad garanaya ugu qanacsan yahay paycheck to paycheck then ninka wuxuu sheegay ogaad adduunka meel iska qabsado ama paycheck ha ahaato
ama ha ahaato qofka caqiidadiisa iyo diintiisa laga lumiya ha ahaato waxa ugu xun inuu qofku subaxii uu maaragtay soo kaco habeenkii inuu soo kaco uusan ogeyn cidda iskale cidda iskale inaan lagu ogeysiinina waxaa lagaaga bilaabayaa sidaan hore uga soo bilownay inay diintu tahay optional inay diintu tahay dad lahar inay diintu tahay founder uu leeyahay inay diintu tahay maaragtay wax lagaa rabo gurigaaga iyo masaajidka inaad ku samayso aysan ahayn waxaad ku noolaato insha allah tacaala next Friday waxaan ka hadli doonaa 3 waxyaalood oon isleeyahay ummaddu way ku baraarugi doontaa insha allah